dawladda dalka Suudaan oo kaashanaysa Shiinaha ayaa soo bandhigtay dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee ay samaysato Suudaan. Waxaa arrinta warbaahinta u sheegay golaha kumeelgaarka ee Suudaan. Dayax gacmeedkan ayaana loo adeegsan doonaa daraasaad ku saabsan hawlaha militari, dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda hawada sare. Waxaa warbixin ka soo baxday golaha kumeelgaarka ee Suudaan lagu yiri dayax gacmeedku wuxuu hiigsanayaa inuu horumariyo cilmi baaris ku saabsan tiknoolajiyadda hawada, inuu helo xog iyo sidoo kale khayraad dabiici ah iyo biyaha militari ee dalka. Madaxa golaha maamula Suudaan, General Cabdul Fatax Al Burhaan, ayaa sheegay in soo bandhigidda dayax gacmeedka ay wax weyn uga dhigan tahay xukuumadda Khartuum. Inkastoo ay muddo dheer dowladda dalkaasi Suudaan la daalaa dhacaysay arrimo badan oo ay ka mid yihiin cunaqabatayno, qallaalaase dhaqaale, xiisadii muddada dheer ka taagnayd koonfurta Suudaan oo markii dambe ka goosatay dalkaasi, iyo banaanbaxyo xoogan oo shacabka dalkaasi Suudaan ay sameeyeen, taas oo ay ku dalbanayeen in madaxweynihii talada hayay Cumar Al Bashiir uu iska dhiibo kursiga dowladda rayidana laga hirgeliyo dalkaasi, balse dayax gacmeedkan ayaa ah guul ay dowladda dalkaasi tusinayso indhaha caalamka. Afhayeenka Suudaan Maxamed Alfaki Suleymaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dhowr bilood gudahood laga ilaalin doono dayax gacmeedka ayna maamulayso dowladda dalka Suudaan. Waxaa majadka cilmi baarista hawada oo loo yaqaan Institute of Space Research and Aerospace loona soo gaabiyo ISRA sanadkii 2013 aasaasay xukuumaddii uu hoggaaminayay Cumar Al Bashiir oo bishii Abriil ee sanadkan talada dalkaasi laga xayuubiyey, waxayna qayb ka ahayd qorshe guud oo lagu horumarinayay tiknoolajiyadda hawada ee dalka Suudaan. Hanad Duran Muuse Hanad Ciso, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Nairobi.